waxaan ahay abwaan bare maxamed fiido. Buugga caleel abwaankii laga qoray, cabdirasaaq jidha uu ka qoray. Waxaan buuggan lagu soo aruuriyey ma ahan suugaanteedii oo dhan. Suugaan markii la yidhaahdaa waxay ka kooban tahay murti, maadays, riwaayado, sheekooyin, marka la isku daro ayaa waxaa la yidhaahdaa suugaan. Inta hadda meesha lagu soo koobay waxaa weeye heesihii jacaylka ahay qaar ka mid ah, riwaayadihii riwaayadii ka jooga adiga maaha qayb ka mid ah, iyo gabayo mahmahayooyin af soomaali la saxayo intii laga gaaray lagu aruuriyey. Laakiin waxaan isleeyahay markii suugaanta bare afar markii loo dhiga dhig kamida waay, su-aalo badan baa imaan karoo ah maxaa riwaayad heblo iyo hees hebel iyo loogu dari waayo. Hadda buuggu in xad ah un laga dhigo oo laga qoro waayo marka ma wada qaadayaan. Waxay leeyihiin koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad insha allahu tacaala. Buugga horta mar dhowbaa lasoo bandhigaya, hadda iidhahdiisa socota oo meel walba lagu qoray lagu wado insha allah. 1974 ilaa 1993 ugu badan runtii waxay isugu jiraan heese wadani ah oo waktigii ugu badan ayaguna ay heesahaas ku badan yihiin, iyo gabayaduba waktigii 1991 ilaa 1996 oon waddanka ka dhoofa aan yidhaahdo. Wixii dhacay waxaa ku jira heese badan oo jacayl ah, waxaa ku jira riwaayadda oo ka jooga adiga maahe qisada inta muhiimka ahayd oo qisada ka kooban tahay iyo heeseeda. Heesaha ku jira haddii aan wax ka soo taataabto waxaa ka mid ah heesta la yidhaahdo isu qabe aan loo qabin, riwaayadda ka joogay ku jirtaa. Waxay riwaayaddu ay heestaasi ka hadlaysaa nin faataalo ah ayaa gabadhii atirishada aheyd jeclaanayo, isuna dhisayo nin khatara iskaga dhigayo, ereyow soo qaadanaya uu isku ammaanayo nin khatar ahaana waxaan ahay qurbaadda aad qaldhigo odhan jaqaane ha yeeshee qorsi jooma qaadaa dhigaya jacayl ma qaybsan karnaa. Waxaas markay tiraahdo hees buu qaadayaa, heeskii markuu qaaday wuxuu leeyahay nin weynoo wax kaa qarin qumaatina iskaa baray inaad qaado bishay tahay qisadiiyo wanaagiiya horta maysu qalaanaa weli ciidiyow siiya dhaliilaha oo aan suqabba ka lahayn taleefon beenaha anta kusoo dhaa halow taleefon markuu qabto uu leeyahay ma shan hablood baa ii jooga war hareerahay kuu taagan waxaa le iska fasax ayaan waxaa lahay iska fasax kuwaas. Gabadhii markaasay qoslaysaa wiq wareeqdheeqdheeq markay qoslasho ayuu wuxuu moodayaa inuu ka hesha waxuu ku hadlaa markaasu leya qosolkaagaan ka arkaa inaad ii qashuucday qalbigaagu siibu jacaylka u qadiriya. shan habloodaa kuu joogaa war kuwi kalaa hareerahayada ka batayan khaati ka joognaay adaro ku waa naga fasax hareerahayda ka bataya hadda halla ma hayo gabadhii baa heesti qaybteeda qaadayso waxay leedahay isu qaba aan loo qaban isla qaalan baa tahay wax ma qariya anigu nin qabkiisu lumiyo qarda jaaxay baa tahay qodob iyo ujeedaa murtida qiil u bixiye qiyaasli min sheekada afkaa qoyan hadlaa tahay. markaas iyadana taleefon baa kusoo dhacaya, markaasuu leedahay halow halow taleefonkiisa hadeeto kale iyadoo ka jawaabaysa ma ma filan ajandaha degan miya warkaas horaan u daawaday uma baahniya is iigadah qalbigaagu dhalante mariya buugkaariye ninka qaysanaayo aniga haysuhay qorin. Waa inoo buugga caleel iyo bandhigiisa ugu weynoo aad loogu diyaar garoobay wariyayaal badan, abwaaniin badan, maxaanku yidhaha macalin badan oo jaamacadeed,
ay ka wada qayb geli doonaan bandhigaas waa inoo mar dhow insha allah iyo magaalada muqdisho iyo meelo kaleba.